Kang El Gio og Hafa til Silvia Plas Rasio. El Gio si Hebu Dakar til Koyen. Med Bjørg Muskologia. Muskologi i Bjørg Solen. Jeg skal dare med, du må tinne hang av rabahajt. Wala udur rukbada og kutala daun hang og kjeru. Tangjen wali fadan hini la arga. Og du lutte på en fukalbet. E-mail er rai mamur kittig midde. La man kjo argan. Hussein Noor Isaac oo Lankasaw Road gudoomiye haafad ideed guud si siin ba arga haytan maalintii 4aad la ka jira biyoogi haafad silig gaar ahaan haafad ideed gaar ahaan silig si siin ba arga haytan biyoogi dhex fadhiyan dhinii oo baheen male sidii maalmood kor wareegan dhinuu nun biino oo meel leeyahay in ku soo binoona waysna idoogey dhex digan idoog walka barkay nafmal ku wayn laakiin qasaaran tama dhaafasi guriyalkii walku barakaay dadkii meel raayso meel buroonayti ideedantii kala meel raay dadka la qaybsadeen iyal iyo shalmoqniin marka dhibaatada sataala wali oo sadaane hadii uu dadkii fasahaadadan meel raay qasaaradan inta dhonko dheedi hadii uu neena dawladda koonfur galbeed maamulshe meel raay fargaaji badanin sida aan ka dhaqso badan hay'adaha samafalka wali fadaana dadkaas inuu haboogadan wala sheegi iyo wala argi shalfay leeyin hil dhibaato jiraan oo meel raay bulshadan metelaan meel raay mas'uuliyiin kala duuga jiraan wali fadaana inuu aragan dhakooyan feeriyan dhibaatada la qaybsadan dadkii barakaay milyoon barakaayn inuu ogaadan meel raay dhibaatada taala haan uu sheegni ma aha meel raay inuu kooyno aragan intaas oo sidaan siin baraga haytan meel raay guriyal dattiyo meel raay kaamir hasin waadaha in arga haytan walaagiyaali dhamaantiyo wal biyo qaadan wal ha ku qaadi male wal raashin ha biyaraato oo meel siyaal mal arga wal haysadan male hata darsho ii wal ka maamuldan aqal jo dhan walaay biyo la taban marka baahidan ku wiin bi ko leeb meel raay hoob lan ku wal usaam haysada dadku marka hor badda isku masaakinay dhibaataysan haayeen haddana meel raay walaagiyo markaas rahaayeen saasal ku weeli diriska iyo la noolin walaa uu meel raay maalmo uu ardayd han ka garaamane oo ardayd diriska intii oo kale han ku qaadan walqow ma maasaasato wal walaas la deero ma baahida in ku wiin hatan nafqadi waliyo aaman ba waasiin dadkaas eedan dhibaatooyin boqolkiiba boqol kan el biyo oo haafada silibiya qaas raasiyo el biyo si habu dadka ka qoyan ma biyo muskulogiya muskulogi ee biyo gi soodan ya iska darmen umutin hanga waraabahayt wala udur rukbada oo ku kala daawna hanga oo kalu tangiyan wali fadaan hini la arga oo dawladda koonfur galbeed email ay raay maamulka degmada dhamaantii argan.